antiinba waxaad kusoo dhawaataan warkaygii habeennimo qodobada warkacah ugu muhiimsana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka dalka jarmalka oo bouqasho ku gaadhay xarunta ciidanka booliska qaran wararka caalamkana ciidamada yuhuuddu waxa ay xoojiyin duqeymaha ay ka geysanayaan jiida khaaza taasi waxay ahayd qodobadii warka u waaweynaah iminkana ah isagii oo dhan bismillaahi raxmaan iraxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gile ayaa dhambaal hambaliyaa waxaa uu diray hidhiggiisa madaxweynaha dalka ruanda boolka gami oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee maalintii isniintii laga qabanqaabiyey dalka rwanda madawynaha jamhuuriyadda ayaa dhambaalkiisa horumar bashbash bas, barawaaqo iyo baraarehe ugu rajeeyay madaxweynaha la doortay ee dalka rwanda aboolka game taasi oo ka marakacaysa ayuu yihi aragtida siyaasadeed ee suuban ay ku hogaamisay dalkaasi rwanda madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhambaalkiisa waxa u ku xusay aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda iyaka shacbiga jabuutiba waxa aan hambalyada iyo boogaandinta aan ku soo diraynaa waxa lagu xusay dhambaalka madaxweynaha jamhuuriyaddu u diray dhagiisa dalka raanda iyadoooo jabuuti iyo rwanda iskaashi saaxiibtinimo oo dhinacyo kala duwan leh ay leeyihiin haw waarto saaxiibtinimada iyo iskaashiga jabuuti iyo rwanda xusmaha guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaan safiya cilmi eh, jibriil ayaa uaxaa ay dhambaal hambaliyo ah ay u dirtay guddoomiyaha baarlamaanka reer yurube madam roberta metzola iyada oo ku hadleysa gebiyahaanba xildhibaanada baarlamaanka jabuuti waxaa hambaliyadaasi ayhayd mid iyadu uh, ku socotay guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee eh, midowda reer yurobe madam roberta waxaa lagu xusay dhambaalkaasi waxaa u ah horseed iyo sidoo kale aragtida suuban ee baarlamaanka reer yurub kuwaasi oo ka mid ah hay-adaha dunida kuwooga ugu muhiimsan sidoo kale dhambaalkaasi waxaa qeyb ka ahayd iskaashiga saaxiibtinimo ee baarlamaanka jabuuti iyo e baarlamaanka reer eurub oo ay ka dhexayso iskaashi iyo ilaaqaad saaxiibtinimo oo dhinac walba le wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah waxaa bouqasho ku tegaya daliska ciidamada booliska qaran ee dalka generaal ducor daarmeyga ciidanka dalkaasi jarmalka geneaal gunter schneider waxaana uu horkacayay wafdi ballaadhan iyada oo halkaasi uu ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran koloneel cabdirahmaan cali kaahin waxaana wafdiga uu horkacayay genaraal schneider ay hayeen qaybo kala duwan oo uu ka mid ahaa rigo belmo oo ah la taliyaha arimaha gaashaandhigga ee wasiirka gaashaandhiga iyo sidoo kale arimailaalyaha safaaradda jarmalka ee harunteedu ay tahay adis abeba iyo sidoo kale colonel urshi iyo danjiraha jarmalka u fadhida jabuuti ambasader dtr haikey fler waxaana kolkii ay soo gaadheen harunta dhexe ciidamada booliska qaraan halkaasi kusoo dhaweeyay agaasimaha guud ee ciidamada booliska qraa coloneel abdiraxmaan cali kaahin iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska ee dalka waxaana ay hayd mid ay intaasi kadib ay salaan ka qaateen cutubyada ciidamada buoriska ee halkaasi ku sugnaa qeybaha kala duwan ee dhinaca fanfaarta qaybta brigaadka iyo haweenka ka tirsan ciidamada booliska iyo waaxda dhinaca garaashka aa dayactirka agabka kala duwan ee ciidamada booriska waxaana halkaasi laga tumay astaanta muusiga labada dal ee jabuuti iyo jarmalka i kadib waxaa genaraal schneider iyo wafdiga warkacayo ay sooindhayndhayeen qeybaha kala duwan ee harunta dhexe ee ciidamada booliska qaran ee dalka iyadoo halkaasi mar walba macnay ay ka siinayeen saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska oo horumood ka ahaa agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran koleel abdiraxmaan cali kaahin waxaana ay sooindhaindhayeen qeybaha kala duwan ee sida qeybta fanfaarta ee muusigada ciidamada booliska qaran qeybta waaxda dbudaayaactirka agabka kala duwan ee ciidamada buuliska iyo howlgalada kala duwan iyo qeybaha kala duwan sida ciidamada wadooyinka ee ciidamada buuliska qaran ee dalka wafdigaasi heerka sare ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha dhinaca gaashaandhiga ee wasiirka gaashaandhiga ee dalkaasi jermalka arime ilaaliyaha safaaradda jarmalka iyo sidoo kale danjiraha jabuuti danjiraha jarmalka u fadhida jabuuti ambasader dr haike fulera waxaana macno dheeraada halkaasi ka siinayay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska qaran ee dalka iyadoo guobjoog uo ka ahaa kololeel cabdiraxmaan cali kaahin agaasimaha guud ee ciidamada boolisku Shut up. ntaasi kadib waxaa aha wafdigaasi heerka sare ee dalka jarmalka ee generaal decor schneider arkacayahayey galin xarunta caafimaadeed ee ciidamada buoliska hooyadu ku qalabaysan agabkii ugu dambeeyay ee dhinaca caafimaadka qaybaha kala duwan ee haruntaasi caafimaadeed ee ciidamada booliska ayayna sooindhayndhayeen iyadaah oo saraakiisha dhakhaatiirta ah ee ka howlgala dhakhtarkaasi ciidamada booliskuwahay macnay ka siinayeen sidoo kalena goobjoog uu ka ahaa koleel cabduraxmaan cali kaahin agaasimaha guud ee ciidamada booliska dalka intaasi kadib waxaa saxiixa heshiis ee iskaashi uu dhex maraya taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka geneaal ducor daarmeya genaaal zakaria a sheikh ibraahim iyo genaaal ducoorka dalkaasi jarmalka genaraal gunder schneyder waxaana qeyb ay ka tahay iskaashiga qeybaha kala duwan leh ee ka dhexeeya ciidamada booliiska iyo ciidamada jabuuti iyo ciidamada dalkaasi jarmalka waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee ciidamada booliska colonel cabdirahmaan cali kaahin iyo sidoo kale danjiraha jarmalka u fadhida jabuuti iyada oo jarmalka iyo jabuuti iskaashi dhinacyo kala duwan ay ka dhahayso heshiiskaasi ayaana ku qutoban dhinacyoga kala duwan ee dhinaca amniga waxaa kalel dsaday hadiido a qeyb ka ahayd iskaashiga saaxiibtinimo taasi oo ka marankacaysa xiriirka wanaagsan ee dhinaca amni ee ka dhexeeya jabuuti iyo jarmalka intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida generaal decor darme ayaa waxaa bilod sharaf ugu talay kabitein ladan sharmaaki maxamuud oo ah qaabilsanaha waaxda saadka ee logistica ee ciidamada booliska waxaana lagu talay heblada chivalier order national devince dejoin taasi oo ka marankacaysa howsha wanaagsan ee ciidamada booliska qaran ay u qabato cabitein ladan sharmaaki maxamuud wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah iyadoo qeyb ay ka tahay dhinaca sugida adhuuniga iyo qeybaha kala duwan waxaa tobabar uu kasoo gabagabaysamay waaxda dhinaca jabuuti ee dabahadda waxaana iska kaashaday wasaaradda qodaalka iyo sidoo kale hay-adda qodaalka adduunka ee fa o waxaana tobabarkaasi uu ahaa mid howlwaeedada kala duwaneh ee dhinaca xarunta lagu qalo xoolaha ee dabaaxadda la siinayay taasi oo ahayd hanaanka dhinaca nadaafadeed ee dhinaca qalliinka xoolaha iyada ubadqabka dhinaca xoolaha ay qeyb ka yihiin sugidda dhinaca dhuuniga iyo nadaafada waxaana ay hayada mid khabiir ka socda hay-adda qodaalka aduunka efa o halkaasi aqoontiisa uu ka bixinayay waxaa addaba halkaasi ka hadashay khabiirka ka socota hay-adda qodaalka aduunka efa o oo aqoonteeda ka bixinaysay aqoon korarsigani waxaana ay tibaaxday in tobabarkani uu yahay mid qeyb ka ah badqabka dhinaca xoolaha iyo in si wanaagsan xoolahaasi loo qalo iyadoo sidoo kale la dhowrayo hanaanka dhinaca caafimaadeed ee xoolaha sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay doctor marid oo ah madaxa waaxda xaruntaasi dabaaxadda ah ee dalka isaga oo ka warbixiyay ahamiyadda tobabarkan uu leeyahay dhammaantiin waxaan leenahay horta waxay noo tahay sharaf bay noo tahay annaga inaan halkaas iskugu imano oon iskula kulanno si aan wax u baranno oon adduunka la ula jaa qaadno ninka midida sita iyo ninka neefka leh iyo ninka iibinayaba

إنت نولي نفتح هاي ساق إن شاء الله إن أنوح بدلو wasaaradda waxbarashada eyo tobabarka xirfadaha oo la kaashanaysa safaaradda faransiiskuna waxa ay soo gebagabeeyeen tobabar u socday gabdhaha da-yarta ah oo qeyb ka ahayd koruqaadista dhinaca luuqadda afka ingiriisiga mashruucani oo ah mashruuc lagu tala galay gabdhaha da-yarta ah sidoo kalena lagu magacaabo bowet women ayaa ah mid lix bilood u socday tobabar qeybaha kala duwan ee gabdhaha da-yarta kuwaasi oo aqoontooda lagu dhisaya و حنا سو هندسي وحده اسكاشه هاوينكا اي f s b loo yaqaano marka magacooga lasoo kaabiyo oo la kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha ee dalka waxaana ay u joogay david kislin oo ah madaxa arimaha dhinaca dadweynaha ee safaaradda dalka mareykanka iyo sidoo kale cabdulkariim oo isagoo ah kormeeraha guud ee dhinaca luqada afka ingiriisiga ee wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha waxaana uhaa mid kor laogu qaadayay dhinaca luqadaha gaar ahaan luqada afka ingiriiska oo fursad badan iyadoo siini doontaa gabdhahaasi sidii ay kor ugu qaadi lahaayen aqoontooda dhinaca akhriska sidoo kalena ay u noqon lahayd fursado kala duwan oo shaqo sidoo kalena ay ku xafideen luqada afka ingiriisiga waxaana ayhayd mid ay u joogay david madaxa waaxda arrimaha bulshoo ee safaaradda mareykanka ee jabuuti iyo sidoo kale kormeeraha dhinaca luqada afka ingiriisiga ee wasaarada waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha waxaana uu soo socday tobabarkani muddo oo lix bilood ah hadaba waxaa halkaasi ka hadlay qaabilsanaha arrimaha dhinaca bulsho ee safaaradda mareykanka ee jabuuti ku taala david kazriin waxaana uu tibaahay in muddada tobabarkani uu socday u ahaa mid dhisay aqoonta gabdhahaasi iyadoo koo sidoo kale la siiyey shaadooyin ka turjumaya tobabarkaasi ay kasbadeen kuwaasi oo ah mid fursado kala duwan ay ku helayaan sidoo kalena qeyb ka ah iskaashiga safaaradda faransiiska ee jabuuti waxaana qeyb ay ka tahay koruqaadista luqadda afka ingiriisiga geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay kormeeraha guuda ee wasaarada waxbarashada ee luuqada afka ingiriisiga cabdulkariima isaga uga mahadnaqay tobabarkaasi e, safaaradda mareykanka ee jabuuti gaar ahaan waaxda dhinaca bulso sidoo kale waxa uu bogaadyay dadaalka kooxda iyoku e, j f s b lagu magacaabo istaageersiga haweenka taasi oo qeybka ayuu iri dadaalada midhadhalay ee isku duubnida haweenka oo wasaarada waxbarashada iyo tobabarka xirfaduhuna geesteeda grawarkayga habeenkan caawa waxaan idinku haynaa qormo iyadu ka war bixinaysa nidaamka niwmerig ah ee karuqaadista caafimaadku uu sahlay muno jibriil baay noo haysa qormadaasi guddooaan horuumaro <marrabadan> da ba, da. badan oo cusub oo dhanka teknolojiyadda daryeelka caafimaadka ayaa la sameeyey qarnigan ugu dambeeyey iyada oo dhakhaatiirtu si weyn u adeegsadaan teknolojiyada digitaalka waxaana taasi ay ballaadisay adeegyada caafimaad iyo baadhitaanada xanuunnada iyo weliba daweynteeda waxaa damaanad qaadaya in ay tahay aalada ugu casriyeysan ee sawirka caafimaadka waxaana jawaabteeda laga helaa in baadhitaano lagu sameeyo xanuuno tiro badan oo ay tahay mid suhuf looga dheehan karo xubnaha aadamaha iyada uo loo adeegsanayo xanuunno tiro badan sida wadnaha beerka keliyahaimasheriigu imik ahaan waa howlbowlaha <muchos> soonteega sababtoo ah dokteeradii kama maarsanayaan qof walbo oo miwax nagusoo batay sida tmeerk oo kale waa qasab in skaneer aan laga maarsamin markaa uwax weyn buu u tarayaa soonteega نجري نيديكال. دكتور كشيخ وحلو سميعي حرمت اسكانير وحنقاطب ككتشاري بدحوينها جمهورية دامدان اسماعيل عمر قليل بشي سكتامبر لبد يكون يلبي يلباتنكي وحنائلام منت كفاية ديستي قلبكن دد ادو تراب بدن. وحاكلة اول حريرة دمان تكنولوجيا دا عصرية. وحائسين ساحر فلاياش دريال كعافمات يدعو أو اوليه. ان اي ستو سا لاهل نتجوين كا. تكنولوجيا دا waxay suurtagal ka dhigaysaa in ay gacan ka geysato horumarinta adeegyada hufan si ay uga faa-iideystaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda wararka gobolada dalka gudihiisa haddii aan gaarhno iminka gaaraan koonfurta dalka gobolka dikhilna waxaa laga dhaqaajiyay heshiisa qeyb ka ah garabgalka dhinaca bulso mashruucan ayaa ah mid uu maalgeliyay baanka adduunku sidoo kalena ay maamuleyso wasaaradda istaageersiga iyo arimaha bulsho iyadaah oo loo marayo wakaalada jabuuti ee horumarinta bulsho ee a d d s waxaana u joogay agaasimaha guud ee wakaaladda a d d s refe-ga gobolka dakhil guddoomiyaha ku-xigeenka golaha maamul hoosaadka gobolka dakhil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi dakhil mashruucan ayaa ah mid u kala baxaya ilaa iyo yooamashruuc oo garabgal dhinaca bulsho oo ay qayb ka tahay sugida adhuuniga suuqyada bulsho ee

waxaana ay hayd mid halkaasi ay u joogeen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi dikhil waxaana uu qeyb ka yahay mashaariicda kala duwan ee lagu tala galay garabgalka dadka ku dhaqan gobolada dalka gudihiisa iyadoo mashruucani ay maalgelisay baanka aduunku sidoo kalena ay fulinteeda ay leedahay wakaaladda jabuuti ee horumarinta bulsho eadad sa waxaa dabaalkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada midnimada edkhil iika aan u fadhiro ee ada dsa waayahay horana dee aa lanoogu qabtay oo alaam fiican lalanoo sameeyey dhanbay naxariista ilaain yayaraga goysay oo ay wax u yar dhintay taana wawaa iska nicmada ilaaha weye wiii ka naaqusa waa lagu biirin doonaa hadii ilaahyidhaaho ni kalana de waa alanoo wado in kale oo kalena waan u baahanahay dadka ka shaqeeyay ee halkaasi isaguna wax ka dhuu yalay wan waaweyn weeyaan waxa la qabtay waana ilaahay mahaddii haalka u baahantaha ku yirhi horta wax lagu ceshiba ma jiro walaalnimadaa sidaa ah walaalnimadii gurmudkii waxna noogu qabtay waxbaa ka muuqda waxa libirsan maahin waxaan u wala mahadnaqaya mas-uuliyadda ragga mas-uulka oo idil waxaan nimcada ah ku jiro ee nabadda ah weeye waxaan isku waraysanayno maxaad u bahaa tahay is odranayno ilaahay haynoo adkeeya teenna horta waxa kaloo leenahay sidii waxna noogu qabtay wax muuqdaana noo qabtay wixii naga dhinnaa waa la noo yibiday waan u sheeganay wywaad heshebaalayii waymaasakaaaasugu imanay waa aran markaasi aada iyo aada u muhiima oo quseeya markaasi gobolkeena haddaanao brefeo dee halkan aan joogo uu koonsey regionaalkiina ay joogaan iyo adedeastii waxay ka dhigan tahay macnaay samaynaysaa kulii halkan waxaa ku joogtiin qhadaraad qaadayaashii dadkii wax dhisiyay aba dadkii ontrabrenerada ahaa iyo dadkii laga soo doortay meelaha wax laga sameynayo ee shaqadaa la qabanayo la soconayay amba markii uu horaysaba yiri waxaaan u baahana waxaa noo sameeya labadaa qole maanta ayaan halkan fadhidaa labaduna muhiimad bay leeyihiin qoladiina markaasi la draaho committee locaalka la yraaho muhiimaddiina waxay tahay deortawixii la sima ininkaa soo doorto waxaa baan u baahanahay biyo hadday tahay hadday dhismo kala tahay ininkai halkaaba baahinoo haysaa tir iyo doladii nala eega ayaad tidhaaheen markaadsgii markaad keenteen de mashruucii aad digateen waa nii ansiiyey marka muhiimaddiinu nik waay tahay hadaad ka gaabisiin arrintaasi waxay noqonaysaa dee tacab kasaar baa meeshaa imanaya dee anu horta waxaa nigu ogyahay dad e, mas-uuliyiina oo dee raggiina maanta halkaa fadhiyo dadkii dakil ugu mas-uulsanaa baad tihiin inta meelooda ka timaanden baanoqota waa dadkiinii ugu mas-uulsanaa ee dadkaasi ay soo doorteen marka anu waxaa rajaynayaa inaad mas-uuliyaddiina aad halkaa kasii saraw qaadino wixii mashruucuna nii keeno ee gacantan niga soo riday ee weliban niga yidhi war iniku egta maanta waxaa dhici karaysay inaar meelaha laga aadoladhaho ame odelaska kala dareero laakin wii ninkaa ii dhibamaanta soo doorta kadibna egta markaade ta alaalba laga hela qaybtan kale ontraberenerada ambadass waaan leenahay dewaxaad kusoo baxdeen lli horta ak ni dorndnidoadodoa tatan baa kusoo baxdeen

sidoo kale gobolkaasi dikhil waxaa la dhagah dhigay mashaariic qeyb ka ah la dagaalanka dhinaca hararaadka gaar ahaan deegaanka tiosini leh ee gobolkaasi dikhil waxaana uu yahay dhismaha barkada keydinaysa biyaha oo keydinaysa in ka badan o coton metorkip oo biya iyo sidoo kale dhismaha cilbiyood deegaankaasi laga dhisayo waxaana mashruucani maalgelinaya baanka aduunka iyada oo ay maamuleyso wasaadda is taageersiga iyo arrimaha bulsho loona marayo wakaalada fulinteedana ay leedahay wakaalada ta, horumarinta bulsho ee aa d d s waxaa dhagaxdhigga mashruucani u joogay agaasimaha guud ee wakaalada a d d s iyo brefiga gobolkaasi dikhil iyo ku-xigeenka guddoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolkaasi dikhil iyo dadka deegaankaasi waxaana qayb ay ka tahay mashaariicda dhinaca dhowrista bulshoo ee sugada dhuuniga iyo la dagaalanka haraadka haddaba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guuda ee wakaalada a d d s mahdi maxamed jaamac isagaoo tibahayn mashruucani uu qeyb ka yahay mashaariicda ay maalgelinaysa baanka adduunku waxaana ay tahay ayuu yiri dhismaha barkad kedinaysa biyo ka badan onton meeter kiib oo biyo ah iyo dhismaha ceelbiyo taasi oo ahmiyad ballaadhan ugu fadhida dadka xoolodhaqata beeraleyd ah ee deegaankani gobolka adikhil ka mid ah warkeyga caawa waxaa kale oona dib ku haynaa qormo ka xoog warameysa waaxda dalxiisa ee deegaanka detilu waxaana qormadaasi inoo soo eegtay rodo daahir ee guddoocaan gobolka tajoora waa gobol aada u ballaadhan qanina ku ah noucyada kala gadisan ee kalluunka waxaana ku yaala deegaano aada qurx oo ay dalxiistayaal farabadan soo booqdan deegaanka titulo waxa uu kamid yahay deegaanada ugu caasan ee loo dalxiistago martigeliyana kumanaan dalxiistayaal ah sanad kaste kaasu hoos imaada maamulka randa goobahani dalxiis tijulo ayaa waxa uu jiray taiyowaxaan taasi ay dalxiistayaashu ay u jecelyihiin jawiga qorxoon ee ditul goobahani dalxiis ayaa waxaa kunool boqolkiiba sieanoocyada kalagadisan ee awayaankadadka aqndeegaankaniditilu rag iyo dumar iyaguo har iyo habeen waxay ku howlan yihiin ilaalinta iyo daryeelka goobtani aadka u qorxoon ahna dhul barwaaqo ah oay roobku inta badan ku du-o goobtan waxa ay ku taallaa dooxada datilu oo ka agdhow buurta goda halkaasi oo ay ku nool yihiin noole fara badan waxaana lagu qiyaasaa in ilaa iyo boqol kiiba sideetan noolaha beriga ae jabuutia halkaasi ku nool yihiin goobahani dalxiis ayaa waxaa ku nool boqolkiiba sideetan noocyada kalagadisan ee hawayaanka dadka ku dhaqan deegaankani ditilu rag iyo dumar iyagoo har iyo habeen waxay ku howlan yihiin ilaalinta iyo daryeelka goobtani aadka u qorxoon ahna dhul barwaaqo ah oay roobku inta badan ku du-o waana sababta ay dalxiistayaal ah farabadan ay ugu soo qulqulaan si ay ugu raaxaystaan xasiloonida goobtani laga bilaabo qoraxdu marka ay soo baxdo ilaa inta ay ka dhacayso waxay dalxiistayaashu u korgalaan soo booqashada goobaha qorxoon ee ditilo taasoo ay ku nuul yihiin hawayaano kala gadisan waxaana cawiyskii ay iskugu imaadien si ay uga sheekaystaan ama ay isku dhaafsadaan waxyaabaha ku saabsan ee dhanka deegaanka ditilo waa goob aad u qorxoon jawigeedun wanaagsan yahay oo taasoo afartii sannee ugu dambeysay ee la horumariyey si dalkeennu ay usoo gaadhaan dalxiistayaar tiro badan goobtani e dalxiis ee ditulo waa mid aada u wanaagsan oo si xoogan uga faa-iidaystaan dalxiistayaashu qaybna ka ah goobaha kala gadisan ee dalxiiska ay ku yaala jamhuuriyadda jabuuti injineer baraguita siciid waa khabiir xagga beeraha iyo horumarinta miiga waxaanuu u badelay ditulow meel u gaar ah tuurismiga oo bixisa khibrado dhab ah waxaa naftiisa uu u horay horumarinta dalxiiska waara iyo ilaalinta aqoonsiga dhaqanka jabuuti dituulo waa goob a dalxiis waxaanay fulisa howlo kala gadisan sida dadka deegaanka oo loo fidiyo aqoon isweydaarsi wacyigelino ku aadan deegaanka iyada oo la sameeyey taandhuuya dhaqameed oo la qurxiyey kuwaasoo loogu talagalay soo dalxiistayaasha soo booqda deegaanka dhaqanka laga bilaabo rabitaanka baaragoyta siciid ee ilaalinta deegaanka iyo koruqaadista dhaqanka deegaanka waxqabadyada uu fuliyey ayaa waxa deegaankani diituulo uu si buuxda u muujinayaa nuxurka dalxiiska waara goobtani waxaa la furay ojanvi si uu uga qayb qaato horumarinta deegaanka shaqa abuurka iyo sidii loo horumarin lahaa beeraha iyo farsamada qacanta iyada oo loo iibgeeyo kheyraadka kasoo baxa deegaanada kaleeka agdhow goobtani ee dalxiis ayaa waxay leedahay ilaa iyo shan iyo toban hage oo horkacaya dalxiistayaasha intaa ay ku jiraan socdaalka uga kala gadisan qorux badan waxaanan aad ii cajabgeliyay deganaashaheeda waana meel jawigeegu wanaagsan yahay geedaha iyo qabowyada waa mid ku raali gelinaya ugu dambayn deegaanka dijulu deegaanka ditilo ayaa waxa uu soo dhaweynayaa dalxiistayaal farabadan waqhtiyooga xagaaga taasoo si xoogan ay ugu soo hiranayaan goobaha dalxiis iyadoo ay dadka ku dhaqan deegaankana ay si gaara uga faa-iideystaan dakhliga kasoo gala dalxiistayaashaasi uu soo buuqasho tagay deegaankana ditilo wararka dalkaadaan intaasi ugu imno wararka caalamka waxaa gaadhay dalkaasi hiti qaybtii labaad ee ciidamada booliska ee nabad ilaalinta u tagay caasimada portobrince ee dalka hit waxaa horey u gaadhay afar qooo askari oo boolis dalkaasi kenya iyadoo qaybtii labaad ay gaaheen aba qo oo caskari waxaana qayb ay ka tahay howlgalka nabad ilaalinta iyadoo caasimada portobrince muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd mid xasilooni darri ku jirta taasi oo xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda porto brince ee dalkaasi i g ay gacanta ku hayeen qeybahayga ugu badan koox o qowlaysata a ogaangistaro ah taas oo qeyb ka ah la dagaalanka midarada iyo hasilooni darada ka jirta dalka i g gaar ahaan caasimadda portobrince wararka caalamka sidaan qodobada warka aan kusoo sheegnay waxaa weli ka socda jiida khaza dhiilada ka jirta iyadoo ciidamada israa'iil ay saacadihii ugu dambeeyey ay ku dileen in ka badan siddeetan falastiiniyiin ah oo ubad iyo ku u badan waxaana taasi ay tahay mid sii beerinaysa tirada dadka dhimashadaah ee tan iyo toddobadii bishii oktoobar ee kale hore oo dhimashadu ay ka badan tahay sieedyoookuyo ooo falastiiniyiin ah iyo dhaawaca inka badan sagaaliyosieean kun oo falastiiniyiin ah waxaana israail weli ay dhegaha ka furaysanaysaa dhawaaqyada kasoo yeedhaya ay-adaha amniga aduunka iyo sidoo kale qaramada midoobay iyo beesha caalamka oo ah inay joojiso dagaalkaasi xa suuqa i sirsifeynta ku dhisan ee ay ka wado ojida khaza intaasbaa daawadayaal ugu dambeysay warkaygii habeenka nacao waxaanu mahadnaqayaa wariyaasha iyo farsamo yaqaaniinta ygala qayb qaatay suutaminta tooska ee warkan warkan warlamida intaan ku kulmi doono nabadgelyo iyo nwlicolan